waxa ka furmay magaalada aan joognay ee muxuu ahaa la yidhaahdo Damaam ama Khubr oo isku dhagan dalka Sacuudiga, shirkii 1920-aad ee madaxda carbeed ayaa ka furmay. Kowdii duhurnimo markay ahayd ayuu ka furmay dhammaan muxuu ahaa madaxda carbeed iyo boqorada iyo mas-uulintii ka soo qayb gashay. Waxay dhammaayeen ilaa 15 dowladood ayaa madaxdooda timid, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iis wasaare iyo 4 qof bay ahaayeen. Inta kale madaxweyneyaal iyo boqorro ayay ahaayeen. Si aad heer u sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey oo ah intii boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayay iyo boqorka muxuu ahaa Sacuudiga oo la wareegayay dowladda Filistiin iyo laba dowlado kaleeto ayaa akhriyey waqtiga oo la ilaalinayo darteed. Inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo khudbadii muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana. Qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha carbeed ee kasoo qayb galay, loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto kayd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan. Khudbadahoodii waa la xareeyey, waxaana way ku jirtay khudbadda madaxweyne waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahaa siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida u qabto. Aada bay dowladaha carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteeda soo qaadatana loogu rajoon yahay mar dhow haddii la yidhaahdo.